تريها عيدن كي ملتريغا سومي لاني آغا بادن يه غوبل كسناغ كورنيل غوري عسمان صالح او دوان شاعيه إن ايكا غوستين سوماري لاني سلامر كانا كو بيرين بوتلان ايا وحا او وحبا كما جيران كو تلماما يه حدل او ورباهين تسييه تليها غودة ملتريغا سوماري لان سر رياقاس نوح اسماعيل تاني او عيدن كاسي كو تلماما كوا آن وح شاقا او هينين سوماري لان هسا احاتي فريسي مدودا لغو مسروفي جري كورنيل غوري عسمان صالح وقت كتلفون كوغو الرمي يونيفرسال تيفي وحاو غوه رينان ويديي سيدا او اركو حدالكا تليها قودة عيدن كميلتاريغا سوماري لان سرريق غاس نوح اسماعيل تاني عرين تاسو حوالي عرين عن مرنا ومعقول مغون كارين جانقوانو انا نوحوالي تليها ايوالي حلو حسبت بانو قلمدون هاي وعان سيكون شيء ايدن كاسي ايدن تغرق ايدن كميلتاريغا حيان دوري لواتكا سنو وشغينيان waxa ay qabteen iyo taariikhdu way qortay ummada Soomaaliland ee dhexdeeda iyo meel ay arwa laga arkay een hadii aanay ciidan wax mataraa ay yihiin Soomaaliland ma kharash gareysan oo ilaa inta ciidan uu ahaayeen ciidankii hore meesha ka tirin waxay ahaayeen ciidankii shalka sano dheer ku soconayay ilaa eer fuulinaa meesha la yiraahdo fadhigaad ilaa soo naxeer gaabo ku dhex jiray saraakiishi hore oo halka nabadda dadka beeraha ku dhex jiray oo mar la saxbada laga dhacay ee halka wax ku soo gaareen ee waxa dareenaysa doorashooyinkii inaan ka qayb galay oo qayb wax ka keenay waxaad ogtahay in aan wixii inay la qabanayay meelaha ay ku jirto waxaad ogtahay in aan xitaa xilliyada aan ciidamada soo wareejinaynay oo gobolka badan iyo joognay oo badan ka soo wareejinaynay waxaad ogtahay in dib iyo rafaad badan naga raacay oo ragna ku dhinteen taliye maxaa markaas sababay in aad tagtaan aad qoysanteen waxa weeye ciidanku annagu ciidan qaran oo waxa weeye dadka iyo dalku u siman yahay oo ciidamada rais ku leeyihiin ayaanu markaan ciidanka ahayn annagu arkaynay markasta in ciidankaasi waxay u baahan yihiin iyo deeqtirkooda iyo nidaamkooda loo habeeyo oo ciidanka qaranku guuraya laga dhigo ilaa xilliga waxa muuqatay markii ay dalku Puntland soo gasho ama difaac ay siraadaan gaar waxa weeye iyagoo bilaadaadiisa oo bilaatiknika oo aan waxba ku xusnayn xaquuqdoodina ka maqan tahay la yiraahdo ciidanka waxaa saakan dhiman in dhigaan la ka furaysanayay oo aan sida ciidanka qaranka oo kale aanay ahayn markaa muddo intee leeg bay qaadatay tabashadiinaasi tabashadu waqtiga aan soo shaqeynayno tan waxa weeye waxyaabaha waxa ka mid ah oo kulahaa ciidanka waa la habeynayaa tiinika la siinayaa gaadiid baa la siinayaa dalkiina saawo difaacaan oo waddanka u aragtaan xaaladdu ku sugan yahay arinta marna wuxuu ka socon waayeen xilligii uu dumeysay dawladda kulliyeeyo waxa dhacday waxyaabihii balanqaadka ahaa oo ciidanka la yiri hadda gacanta la yiri gelinayaa oo dabeedna soo xidhayaa xuduudaha in markii ay xaaladdu soo istaagtay dalkiina Puntland iyo ilaa bariga boosaaso ka tihiin in la yiri hadday sidaa ku tageen ciidan ma banoo qoreysaa waaye taliya halkaad imika ku sugan tihiin haddoo aad ila hadlaysid inkasta gobolka badan baan joognaa dawladda kulliyeeyo nabadgelyada xaaladduna waa caadi waxaad dibana ma jiraa marka ma fadhiisinkiini hore joogtaan mise waad ka tagteen oo meel kale aad ka tagteen baran fadhiisimadii aan joognaa waan shaqeynaynaa dalkana waxa weeye wixii ku saayilay waxaan kala qaybsareen kolka idinku ee Puntland baad ku biirteen baa la yiri dalkaas sheegaysaa waa kee anagu dalkayaga aan joognaa joognay walba marka Puntland kuma idan biirin anagu waxa weeye inta dawladda Puntland waxa weeye markii ay tahay waxa noqday Soomaaliland gacan saar baan yaran gacan saarka marka miyad ku wareegteen mise wada hadal baa di socda haweeyaa anagu arintaas calaay kulli hal way dhamaatay weel si aan ma maraysaa arintaana waxa weeye ciidanka qaranka de waxa ka saaray xad oo gudaha ku jiray jeelka la weydiinayo waata jalanku wuxuu sheegay in aad markii horeba lacag qaadan jirteen aydan waxba ku qabannin adiguna tabashooyin baad sheegaysaa labada arrimood sala isu waafajinaya waa la isu waafajinaya adiga imika lacag aad waxba ku qabannin miyaa ku siin karaa su'aashaas aad weydiiyey waata ciidanka qaranku waxay noqdeen markii hawlahoodii la fulin waayay xilli badan ay ka soo wareegtay markay shaqeynayeen ciidan qaran bay ahaayeen markay Soomaaliya ka tageen oo Puntland galeenna iman lacag bilaash qaadanayay baa noqdeen waata jalanka dib loo weydiinaya adala darari caar sheegay bameesha ka muuqata waatay taliya imise weeye askarta aad wadatay taliya oo ciidanka aad wadataan ay ku wareegteen waa imisa anagu waxa weeye ciidamadu waa badnaa hore wareegay ciidanka uu dambeeyay inaad dareen wareegeen awooda sanadka askiisa ka isay oo yiri ciidamadaas lacag bilaash aan siin jiray de guri ciidanka uga shaqeyn jiray ciidan qaran oo shaqeyn ciidan uu xusheeyay inuu yiri macaawada siin jiray waa deefeer anagu uga shaqeyn jirin waa qofku wuxuu shaqeystaa oo wax lagu siiyaa taana waxa weeye inaanu shaqo qabanay qaranka
weli waxa jira rajad qabtaan inay Soomaaliland ku soo noqotaan hadda waa xilliga dambaysta waqtiga aan hoonaysay Ilaahay ka warqabaya iyadu taasi dib u soo bixi doonto Ilaahay hadii imikaad Puntland ku biirteen Nuux Taaniina uu sheegay inaad diideen in ciidamada aad kala raacdaan oo fadhiisina kala duwan leedin geeyay ma sidii nibaad in isugu ahaysan doontaan oo aad noqon doontaan guuto ku dhisan qaabkii uu Nuux Taani sheegay oo qaab qabaayila مساعدين كبدلان بعد كلا راعيسان. هذا المستعين هذا المشيعات سود التماها. وعين هذا المسؤول هذا المسؤول هذا الكلية هذا الخياطة. واحد عربا وضيئن أي حقوق إذن كم قرائين. هذه إمكاي دروف دعان وبدلان لفتيد أي مشهروين كي حقوقا إذن كلا ضاهضو. محايدين كم مليا لا. أتسألين فلا إلى ذلك أنا وحد المشاعر يوحي ومترينا. سنك الدلخ يدفاع يتيقان كارو سبنا شو كرنا. أضبط ما سنتي تليد.